maanta ujeedada kan uu joogna runti waa la sheegay waa wareejinta labadan bas oo lagu wareejinayo kulliyadda tababarka macalimiinta labadan bas waxay qayb ka yihiin marka gaadiidka kulliyadda lagu talagalay inay adeega macalimiinta la tababarayo ay ka soo qaadaan magaalada ay soo gaarsiiyaan kulliyadda ay qayb ka yihiin maadaama kulliyaddu marka aanay lahayn meeshii hoyga heeda la seexanayay waxaad la socotaan in madaxweynuhu marka kulliyadda bixiyey dhulkii lagu ballaarin lahaa oo ilaa qaybta sheelaha buurta madaxweynuhu markaa kordhiyey dhowaanna markaa mashruucan GB-ga laga dhisi doono sanadka dambe horaantiisa dhismayaashii macalimiintu seexan lahaayeen markaa ay macalimiintu marka halkan soo seexdaan laba wax way soo kordhi doonaan tayada waxbarashada kor kici doonta maadaama macalimiintu iyaga hurda gelinka dambena waxbaranayaan gelinka horena waxbaranayaan habeenkiina wax akhrisan doonaan waxaa kaloo naga yaraan doonta kharashka gawaarida iyo shidaalada iyo xaasoo naga yaraan doonaan iminka tababarkii 400 ee macalin socday waxaa lagu sii wadaa dugsiyada magaalada qayb ka mid ah oo dugsiga Sheekh Bashiir ujeedadan waxay tahay markaa meel ardaydu soo wada gaari karta macalimiintu in tababarka lagu sameeyo tababarada qayb ka midna kulliyaddii ka socdaan oo ardaydu marba halkan la keenaa insha allah qorshaha waxaa ku jira kulliyaddii la ballaariyo oo kalaasyada dhimana ardayda la dhamaystiro qaybaha xafiisa la dhamaystiro waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa mashruuca GB-ga deeq bixiyayaasha iyo midooda yurub iyo hadda Save the Children oo nagala shaqeysa sidii mashruucaas loo hirgelin lahaa sidaa la sheegay markaa muqtar sheegay Save the Children iyo wasaaradda waxbarashadu muddo dheer bay soo shaqeynayeen waxa weeyaan waa strategic partner bay u tahay wasaaradda mashaariicda ugu waaweyn ee waddanka imika wasaaraddu ay wadana hay-adda la wada weeyaan waxbarashada tayeynteeda iyo kor u qaadideeda waxaa rajaynayaa xeerkaas inuu sii adkaado ujeeddada aynu ka leenahay ubadka waxbarashadooda oo ah markaa inaynu tayada waxbarashada kor soo qaadno ubadkeenu noqdaa markaa ubad la tartami kara wadamada jaarka inay kulliyaddan hirgelin doonto insha allahu tacaala 400 imika ku jirta waxaa kaloo dhowaan soo geli doona markaa macalimiinta pre service-ka ahayd ee arday macalimiinta weli iskuulada iyagu waxba ka dhigin oo laakiin aa macalimiin aan doonayo inay tababarkii macalimiinta qaataan ayaa 200 macalin baa bilaabi doona dhowaan waxaan kaloo markaa aan kulliyaddu tababari doontaa maamulayaasha dalka oo Hargeysa lagu bilaabi doono bishan waayo maamulku halka iskuulku markaa uu ka bilaabmo tayeynta iskuulku haddii maamulku markaa xumaado iskuulladeennu ma noqonayaan iskuulladeennu doonayno marka maamulayaasha Hargeysa dhammaantood bishan baa loo bilaabayaa tababar maamulayaasha gobolada kale way ku xigeen degdeg baa iyagana lagu bilaabayaa sanad dugsiyeedkii cusbaaba insha allah furmi doono dhowaan bisha dambe wasaaraddu markaa wasiirka wasaaraddu madaxweyne Cusmaan hoggaaminayo maalmaha oo dhan iyo iga garno shir raba socday waxaanu kor u qaadaynaa markaa tirada ardayda ee la qaadanaya sanadkan baanu 30,000 arday ku dar doonaa intii sanadkii hore la qaatay wacyigelin fara badan baa loo baahan in la sameeyo waxaa kaloo jira markaa dardargelin iskuullada haddii xagga nadaafadda tahay iyo haddii xagga maamulka tahay markaa wasaaraddu ku tallaabsan doonto waxaas oo dhan markaa waxaa loo sameynayaa in la fuliyo siyaasadda xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi oo ah in tayada waxbarashada kor loo soo qaado aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo runtii waxbarashada aad u danaynaya iyo wasaaradda maaliyadda lafteeda oo idina markaa waxbarashada u dhega nugul waxaana kaloo mahadnaqaynaa hay-adaha nala shaqeeya ee wasaaradda markaa kala shaqeeya waxbarashada sanadkan annagu tayada waxbarashada aan culayska saarnay sanad dugsiyeedkan cusubna sanadkan 2019 kuma ka mid yahay tayadii baa la sii wadaya markaa insha allah dardargelintuna way soconaysaa waxaana rajaynayaa markaa waalidiinta reer Soomaaliland ee wasaaradda waxbarashada ka filaya markaa ubadkooda inay waxbarashada tayo helaan in riyadooda rumayn doono insha allahu tacaala sanadkan iskuulada dowladdu ay noqon doonaan iskuulada ugu tayada badan leh iskuulada wax lagu bartay jamhuuriyadda Soomaaliland.